أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين كسر دوار وراركي قدن بيا حسوخ بأن أولو قيستي أرركا الشباب إسلاماركاسين ديگانا بدن لغا قبصدي معويس ليدا إيا الدولة فدرالكا صوماليا أو قولا واوين غاري madaxweyne ku xigeenka Hirshabeel la dabageedo oo warka soo saaray hadalkii ka soo yeeray Cali Dheere afayeenka ururka Al-Shabaab jab xoogan ayaa gaaray ururka Al-Shabaab saacadihii la soo dhaafay ciidamada dawladda Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen kuwa dib u xireynta deegaanka ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaype Cismaan ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Booco ee koonfurta gobolka Hiiraan qiyaastii u jirta 10 kilometer ciidamada la wareegay deegaanka Booco ayaa ah kuwii shalay gaaray deegaanka Garasiyaani ee bariga gobolka Hiiraan sida aan xogta ku helnay ciidamada ayaa dagaal la'aan la wareegay deegaanka Booco oo Al-Shabaab muhiim u ahayd sidoo kalena ay ku lahaayeen mid ka mid ah maxkamadaha ugu waaweyn Shabaab ay lahaayeen isla markaasina halkaasi loo aadi jiray sidee ay halkaasi shacabka Soomaaliyeed ugu maxkamadeeyaan wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab markii ay ka sii baxayeen dhanka iyo wabiga u tilaabeen isla markaasina gawaarida Cabdibilowinka ahaa ay wabiga ku sii shubeen maadaama gawaarida aanan la saari karin doomaha halkaasi loo kala gudbo ee shabeellooyinka halkaasi loo aada ayagoo taaska duulaya ayaa waxa ay door bideen haddii ay halkaasi ugu tagaan gawaarida ciidamada Al-Shabaab in ay la wareegi doonaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee macawisleyda isla markaasina waxa ay door bideen in ay gawaaridii halkaasi ku shubaan wabiga si halkaasi aysan ugu nacfin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed firxadkii ururka Al-Shabaab ayaa qaarna wabiga ka gudbay qaar kalena jaqda galay isla markaasina si toos ah ayaa loogu daba juraa isla markaasina saacadaha soo socda ayaa lasoo qabanayaa Booco oo ah deegaanka ugu muhiimsan gobolka Hiiraan sanooyinkii lasoo dhaafayna ay aad ugu xooganaayeen halkaasi ayaa gebi ahaanba lala wareegay jab xooggan ayaa gaaray ururka Al-Shabaab 99% waa laga saaray gobolka Hiiraan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaype Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii lagula wareegay deegaanka Booco oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca koonfureed magaalada Baladweyne kaga beegan Cali Jaype ayaa yiri haddii ay xaq u dirirayaan maxay ugu carareen halkaani oo in muddo ahi ay ku tamashlay jireen isla markaasina taasi waxaa caddayn u ah shacabka Soomaaliyeed inay nimankani waxa ay sheegi jireen ay ahaayeen baadil Cali Jaype Cismaan ayaa yiri saacadihii ugu dambeeyey ayaa halkaas iyo halkan soo qabannay isla markaasina waxaan u sii soconaa sidii aan u ciribtir lahaynay ururka Al-Shabaab Cali Jaype Cismaan ayaa jiidda hore ee dagaalka hoggaaminaya wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dhinaca iyo deegaano hoos yimaada maxaas halkaasina dagaal xooggan lagula wareegay deegaano badan dhinaca kale maamul goboleedka Hirshabeelle waxa ay bogaadinaysaa guulaha muhiimka ah ee laga gaaray howlgallada baahsan ee ka socda deegaanada Hirshabeelle ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada arxan darada ahi ee Al-Shabaab qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa suurageliyey inay xoreeyaan deegaano dhowr ahi oo argagixisada Al-Shabaab ay hore u maamulayeen jab xoogganna lagu gaarsiiyey dagaaladii lala galay sida deegaanada iyo Sooman Nuurfanax buuraha Qayaayaale Garasiyaani Abuurey Tarto Sagaalgeed Geeda Samo Inamey iyo Booco oo maanta laga saaray cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Hirshabeelle maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ka go'an xoreynta deegaanada ku jira gacanta cadowga iyadoo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ahi waxa ayna ugu baaqaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan ka qaybgalka howlgallada ka dhanka ahi kooxda Al-Shabaab oo ku caan baxday daadinta dhiigga shacabka iyo dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed sidoo kalena dowladda Hirshabeelle waxa ay si dhow ula socotaa xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada laga saaray cadowga waxa ayna ku dadaalaysaa sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gurmo degdeg ahi si kastaba ha ahaatee maamulka Hirshabeelle ayaa iminka bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka xoreynta ee macawisleyda sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa halkaasi hambalyo u diray ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed asagoona u sheegay in wax walba ay u baahan yihiin ay garab la taagan yihiin sidoo kalena jawaab culus siiyey Cali Dheere oo ah afhayeenka ururka Al-Shabaab ee laba maalin ka hor soo hadlay asagoona yiri
علي دير وحا او هاد ليا جبكي حوغنا اي غاري ارركا الشباب وانا لف العاري دينا عكالة ديگانا دا اي إلا اي هاتا معويس ليدا كاقف سدي مليشيات كال شباب ميريتيريغا صوماليا او اي لسعودان مليشيات ديگان كا اح ايا داقال باان كولا جري على شباب دور كي تضبا دي قدن بيي ديگانا كاتر سان قبل كي هيران وحانا لسوورين ايا قصارا نفيد او باحد له داقال كاني ايا بقلال مليشيات لوغ ديلي كوحدا على شباب انكستو عيدا مدى دولة دا اي كوا شبابكو ودن كودا قسارة غاري بلسا آن وحو غنين سيدا ميدكا الشباب لغارسيي ملتريغا سوماليا يا شيغا إن هو غالكا اي كا ودان غوبل كي هيران اي هاتان ديرادا كسارة يان سيدي لاي سوغو فوري لها ودادا ودحيسا مغالو ينكا بلدوين اي بولا برته او اي مدى سندو اهي كالغوين اروكا الشباب هادالكا ملتريغا ايا كسو بيغ ميا ايادو ديغانا هستاغا دقمو ينكا محاس بولا برته اي ماتبان اي غوبل كي هيران lagala wareegay ururka al-shabaab deegaanada laga saaray al-shabaab waxaa ka mid ahay teedan hees sagaal geed geeda samo iyo sooman iyo abuurey waxaana ugu dameeyay booxo waxaa kaloo lagu guuleystay in la isu furo wadooyinka u dhaxeeya magaalooyinka baladweyne mataban iyo maxaas dagaalkaani ayaa sidoo kale u sii fiday dhinaca deegaanka halgan halkaasi oo shalay lagu dilay xubna ka tirsan kooxda al-shabaab sida la sheegay amaba ay sheegtay dawladda federaalka Soomaaliya war saxaafadeed ay baahisa wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yiri ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada shanaad ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka buuraha camal oo qiyaastii 20 kilometir u jirta deegaanka halgan ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen shan dhagar qabe oo ka tirsan argagixisada al-shabaab qoraalkani ayaa intaasi ku sii daray ciidanka xoogga oo ku raad jooga فرحاد كماليشياد كالنفل عاريقاه الشباب او لوغسو ادكاري دقالادي كدعي قبل كهيران او ايسكا كاشان ايان عيدان كا قران كا اياداد كا ديگان كا ايلاغا حوريي ديگان او بدن ايا سميه هولغل كاني سلو عرب تيرو دقال قبياشا بحصد كا اه ايلاغو جبيي دقال كا ايالاغو يري ورقا كا صوبا حي وزارة دورفافين تفدرال كا صوماليا سكستوها اها تي ارو كا الشباب ايا امين كا بقل كيبا ساقاشان ايا ساقال وحالاغا حوريي deegaanada ay kaga sugnayeen gobolka Hiiraan jabkii ugu xoogana ayaa ay soo man lagu gaarsiyay iyo abuurey sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa iyo wasiirka gaashaandiga Mr. Abdul Qadir ayaa ay soo man tagay isla markaasina soo indhindheeyay xasuuqii loo geystay ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa taariikh ka dhigtay gobolka Hiiraan shantii sano ee la soo dhaafay meel aysan dawladdi farmaajo gaarin ayay iminka gaareen 12 sano ka badan ayaa deegaanka booca waxa maamulayay ururka al-shabaab maxkamad xoogan ayay ku lahaayeen dadka shacabka ahi ee baladweyne iyo buulo burta u dhaxeeya ayaa halkaasi maxkamadeynta u aadi jiray qofkii ganacsada ahna halkaasi laga wici jiray iminka deegaankii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyta ayaa yiri si nabad ah ayaan kula wareegnay laakiin waxaa lala yaabay gawaaridii ururka al-shabaab ay halkaasi ku haysteen sida cabdi bilayaashi in ay gibi ahaanba wabiga ku shubeen taasi oo ah waaba cararteen waajabteen laakiin yaa lagu nacfinin ama aysan qaadanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda si kastaba ha ahaatee ilmihii iyo haweenkii ay 13 sano ku qabeen deegaanka booco ayay ugu carareen ururka al-shabaab dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.